laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa maanta soo gaaray garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaana halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliland iyo waliba barasaabka Saaxil Maxamed Cali Saleeban iyo waliba sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdulle Maxamed Carab haddaba xubnaha baarlamaanka Soomaaliland mid ka mid ah ayaa ka waramay ujeedada wufdigan iyadoo ugu horeynba halkaasii oo hadal soo dhaweeyay uu ka jeediyay barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Cali Saleeban waxaan mar labaad magaalada Berbera soo dhaweeyayna wufdigan KMS Sweden horuntii aad iyo aad qiimo loogu leeyahay anagu soo dhaweeyn doonaa laba kelmado sayn oo yaray oo inoo dhaafi doona magaalada madaxda caasimadda halka madaxda dalka kula yeelan doona wada hadallo bismillaahir rahmaanir rahiim adeer waxaan aniga cumar sweeniyo madaxda kale waxaan ku soo dhaweeynay laba nin baarlamaankiirinka sayn ku sheegay waa laba nin suulisha amir waa nin halka Soomaaliland jira oo waliba heer saaxila oo xagga dabcan labada xubnood ee baarlamaanka dalkaasi Sweden ayaa iyaguna dhinacooda u mahadnaqay madaxdaasi soo dhaweeyay iyagoo muddo lix shaa ah joogi doona Soomaaliland madaxda heer qaran la kulmi doona Okay, thank you for receiving us here in Somaliland. We had a wonderful visit last June from your vice president and some members of your parliament, some ministers. And we had a very good time in Sweden discussing possibilities in Somaliland because I really believe that this is a country of possibilities with so many good things that can happen here and so many opportunities for investment. And I also am very proud to be here and to learn more about your democratic system and about all the good things that you have done. I'm very proud for this reason and I really do love Somaliland and the Somaliland people. Some people told me that this is called the gates of hell, but I believe that this is called the gates of heaven. That it's a land full of possibilities. And that's why I'm proud to be here together with Amir and visit you for some time. I will stay about 5-6 days this time. It's my fourth time to come here. So I'm planning to come back many times and stay a long time and to work together with you in different ways. So thank you for accepting us and receiving us. We are so happy for this. A few words then. Yes. Assalamu alaikum. I'm really happy to be here. I'm happy and proud to visit my home country for my third time. I was here last time 2009 and I'm really looking forward to come here, visit the region, look at what you have accomplished so far and see what we can do together. My purpose of coming here is to meet the Somaliland government and meet a lot of other places as the Hargeisa University and youth organizations to get inspiration and to see what we can do for an independence for Somaliland. Because it's very important now to come here and visit and hear about the situation, especially when there have been an election in Somalia so close to this. So I'm happy to hear about the situation and how you want to go from now on. So I'm really happy to be here for 1 week and I'm happy and hope to learn a lot during these days. Thanks a lot. You're welcome. Thank you.